kalfadhigii koobaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa saaka lagu doortay Maayir iyo ku xigeen, iyadoo Maayirka loo doortay Ibraahim Qasaal Rooble oo ka soo baxay xisbiga Wadani, halka ku xigeenna loo doortay Maxamuud Macallin oo ka soo baxay xisbiga Ucuud. Ka hor doorashada xubnaha waxaa kalfadhiga furay gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmureedhaana ku simaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Juba. Saaka waxaan halkan xarunta gobolka Daadmureedh isugu nimi xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne dhammaan, iyagoo ay ka soo qayb galeen kalfadhigii 12 xubnood ee golaha loo doortay. Waxaa alxamdulilaah rabbil caalamiina maanta ay taariikhdu tahay 24 bishii 6 2021 noo qabsantay kalfadhigoodii. Aanu daydaynay inay koorumkoodii kulliisu wada dhammaadaan. Baryahan saxaafadda waxyaalo badan baa ka maqlay oo laga soo jeedinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan haddaan barasaabadanahay ama wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu amar ku qabnaa in meel walba iyo goob kastaanu joogno inaan saddexda xisbiba uga cadaalad fallo. Jagada Maayirka oo ay ku tartamayeen Ibraahim Qasaal Rooble iyo Maxamed Fuuxaali ayaa waxaa Ibraahim Qasaal gacanta u taagay 6 xubnood oo ka mid ah 12 xubnood ee golaha deegaanka, halka Maxamed Fuuxaali ay gacanta u taageen 5 xubnood. Jagada ku-xigeenka Maayirka ayay ku tartamayeen Maxamuud Macallin iyo Maxamed Cabdulaahi Yaasiin, waxaana Maxamuud Macallin doortay 6 xubnood halka ay Maxamed Cabdulaahi Yaasiinna gacanta u taageen 5 xubnood. Xubno ka socda xisbiyada qaranka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaa soo dhaweeyay duqayo ku-xigeenka cusub ee saaka la doortay. Kulligeen nin dareeska 5 oo naftiwra ah iyo nimaan gashanayn oo xafiis fadhiya iyo shicib hal qaran baynu wada shaqaynayna, hal ujeedaynu leena. Xildhibaanada halkan lagu doortay shicibku soo doortay kulligood 12 iyo inta xafiiska loo magacaabay maanta, waxaanu kula dardaarmaynaa tartankii uu dhammaaday. Waxaa la idinka doonayaa inaad ku noqotaan wixii asalkeedu ahaa, waxa u timaadeen oo ahayna bulshada u adeegteen. Runtii aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa maamulka gobolka oo si hufan noola shaqeeyey oo si qurux badan noola shaqeeyey bulshada reer Daadmureedh oo rabitaankoodii iyo wixii ay doonayeen doortay, hadday shirgudo noqotay iyo hadday xildhibaano noqotaba. Tartankii iyo isriixriixii iyo hankii siyaasadeed ee kuraastaasu lahayd ceeb kaloo jirtay may jirin. Haddii aanu markii hore ku kala aragti duwanaanay xildhibaanadayadii golaha deegaanku, saaka waa gabagabowday annagoo gacmahaysaysanaanu golaha gallay, annagoo gacmahaysaysanana waanu ka soo baxnay. Muuse Saleban Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Oodweyne.